بسم الله الرحمن الرحيم. هبي هناك سن أرضي أرضي الصومالية دميل كستوت روكتا إن شاء الله يوتيوب شانل كان كحرم يا أرضي ذا سلام عليكم ربوس أورنتي عشرة ذا امتحانا إن شاء الله سيجارة أنا بطلق لي هل كينو مريني إن شابتر ذي قدم بيسينو كتشرني كيميكال بوندين أون ستركتشر إن أنا بمسترنو هبي من إن شاء الله هل كان عشرة ذي كسو قدمنو إن أورنتي chapter kan iyo chapter ka organic chemistry ga insha Allah isku day doona inaan idin la sheegay. En waxaan xusidayna xaalad hore soo gabagabeeyay wax la yiraahdo covalent bond ayaan ka soo hadalay. Waxaan hore uga soo hadalay wiil aan ka soo jirnay marka waa chemical bonding and structure insha Allah. Ionic bond ayaan hore uga soo hadalay. Covalent bond ayaan ka soo hadalay xusidayna hore. Covalent bond saddex qaybood baan u soo qaybinay sida caadiga ah noo soo shaqnay oo single covalent bond, double covalent bond iyo triple covalent bond. Aw insha Allah waxaan idin eegi doonaa dabar ka mid ah covalent bondka oo loo yaqaan dative covalent bond. Waxa kale oo aan arki doonaa caawa waxay ku kala duwan yihiin covalent bondka iyo dative covalent bondka insha Allah. Intaynaa dative covalent bondka caawa eegin, waxaan u baahanahay oo horeyn horta inaan isla eegno waxa jira wax la yiraahdo lone pair. Elektronada laba nooc baa loo qaybiyaa. Normally elektronada la wadaago waxaa la yiraahdaa number, waxaa la yiraahdaa bonding pair of electron, electron xidhan. Elektronada aan atomku wadaagin ee u soo hadhana inta badan waxaa la yiraahdaa lone pair, sida imika tusaalayaashan xagga dambe inuu ku qoran aanu ku arki doono insha Allah. Marka si yar u kooban haddaan u sheegno, lone pairka waxaa la yiraahdaa waa unshared electron, waa elektrona aan la wadaagin ama curyuhu aan isticmaalin oo isaga baarku noqda ayaa almost loo yaqaanaa lone pair. Maga soo kale waxaa la oran karaa marka non bonding electron, electrono aan xidhnayn oo atomka inta badan usoo hadha. Waxaan ina tusaalanadaba atom is in molecule, inta badan atomada hadday jeer moleculada ay ka kooban yihiin half pair of electron, waxaa leeyihiin laba electron in their outer shell oo shellka sare ugu jira that are not involved in covalent bond, kuwaas aan cidna la wadaagin. This unshared electron, elektronada aanu atomku wadaagin ee usoo hadha are called lone pair, ay maxaa loo yaqaan arday lone pair. Marka simply haddaan soo koobno, lone pair wax kale maaha, waa unshared electron, waa elektronada aan la wadaagin ee curyaha soo hadha. Laba tusaale soo qaadan doona insha Allah xaggan hoose inoo yaalla si aynu lone pairka u fahmno. Mararka qaar waxaa dhacda haddii atomkani labada electron uu atom kale ugu deeqo dabarka uu sameynayo waxaa la oranayaa dative covalent bond, oo aynu arki doono marka hadhow covalent bondka wuxuu kaga duwanyahay. Marka lone pairku waa elektronada aanu wadaagin atomku ee u soo hadha. Tusaale ahaan bolima ku fiirsada ammonia marka neegno, nitrogen has one lone pair, nitrogen waxaa soo hadha hal lone pair. Lone pair marka kaadala tusaalan waa laba electron wey, yani pairku waa laba. Marka lone pair haddaad maqasho, hadday laba electron oo curiya u soo hadhaan marku electronadiisi kale dhan wadaago, labada electron baaqiga usoo noqdaa la oranayaa lone pair. Tusaale ahaan marka ammonia, nitrogen waxaa leedahay hal lone pair. In water, halka biyaha marka neegnana, oxygen has two lone pair, oxygen to xalee de laba lone pair. Maxay la oxygen to lix electron bay leedahay? Laba hydrogen ba ku xidhan halkii molecule biya. Laba hydrogen marka meel xabad la wadaagto afar electron ba soo hadhay oo u dhiganta laba lone pair de. Haga meel ku arki doona. Sometimes this lone pair are used to form covalent bond. Marmarka qaar marka atom ku labadan electron curiye kale la wadaagi kara to an atom that can accommodate two other electron. Oo wuxuu siin karaa atom laba electron oo dheeraada u baahan. Yana waxaan uga jeednaa haddii labada electron ee dheeraadka uu curiye curiyaha kale la wadaago ee labada electron la wadaagay isagu dhexda u dhigo dabarkaas wuxuu noqonayaa marka dative covalent bond. Bolima ka tusaale aanu yiri fiirsad arday imika ammonia marka neegno, nitrogen waxa leedahay shan electron, saddex electron halkaas ay kala dhigtay oo saddex hydrogen bay la wadaagaysaa xabad halkaas ay dhigtay, xabadna halkaas ay dhigtay, hydrogen taa kale la wadaagaysaa xabadna hydrogen taas la wadaagtay. Halkan maxaa ugu soo hadhay arday laba electron, labada electron curiyaha baaqiga oo noqda ayaa la yiraahdaa lone pair. Marka ammonia marka neegayno, nitrogen waxa leedahay hal lone pair. Balada biyaha u fiirsada arday, adeen biyo waxa ka kooban yihiin hal oxygen iyo laba hydrogen sida halka ku aragtaan. Oxygen tu marka waxa leedahay lix electron, lixdii electron ay lahayd xabadtani la wadaagaysa, xabadtani tali la wadaagaysa, marka laba ka jir lix afar baa soo hadhaysa ma afarti marka imisa lone pair bay noqonayaan laba lone pair. Already marka oxygen waxa uu hadhay laba lone pair, waa lone pairkan iyo lone pair. Lone pair marka waxa loola jeedaa waa elektronada aan la wadaagin ee atomka u soo hadha. Inta badan intaana soo horka dhaafin arday waxaad ogaataa haddii jeer elektronada labaa loo qaybiya, elektronada xidhan ee atomku uu wadaago ama uu isticmaalo waxa la yiraahdaa bonding electron oo kuwa uu covalent bondka ku sameeyo, elektronada curiyaha u soo hadha ee aanu cid kale la wadaaginna waxaa la yiraahdaa lone pair.
haddii labada electron curiyuhu u dhexda dhigo dabarka samaysmay waxa la oranayaa dative covalent bond. Marka dative ki iyo covalent bond wax kale kuma kala duwana. Dative ku labada electron ee la wadaagayba hal dhinac ay ka imaleen, imika inu marka insha Allah idin eegi doono. Mar haddaynu dative kiis la soo faanay, waxaanu dabarkan bu marka eegi doona insha Allah. Waa dabarka la soconaya waxa la yiraahdaa dative covalent bond, magaciisa kale waxa la yiraahdaa coordinate bond. Marka coordinate bond waxaa lagu bixiyay labada electron ee la wadaagaya hal dhinacba ka imanayaan. Eriga dative waa erig Greega, waa erig Latinia, sorry, macnaheeduna waxa weeye forgive, bixin, deeqid oo kale la yiraahdo. Marka haddii labada electron ee la wadaagaya hal dhinac ka yimaadaan dabarka waxaa la oranayaa dative covalent bond. Haddii labada electron ee la wadaagay si isleeg loo wadaagana dabarkaas wuxuu noqonayaa covalent bond. Xagga dambe idinku yara kala saari doonaa covalent bondka iyo dative covalent bondku waxay ku kala duwanyihiin normally. Marka dative covalent bondku muxuu yahay hadaba? Magaciisa kale waxaa la yiraahdaa coordinate bond. Waxaa la yiraahdaa the word dative is derived from, hadaba eriga dative waxaa laga keenay from a Latin word, eri Latinia which means forgive oo macnaheedu ay tahay deeqid. Dative covalent bond marka waxaan ku qeexana hadaba, horta waxaad ogaataa dative covalent bond waa qayb ka mid ah covalent bond, waxaa yeelay elektroonidii waa la wadaagayaa laakiin labada elektroon ee la wadaagayba hal dhinac ay ka imanayaan almost. Inta badanna dabarkan marka la sawirayo arrow baa la isticmaalaa. Marka arrow-ga waxaa lagu jeediyaa atomka elektroonada la siinayo, ka dhexda soo dhigaysa iyo ka elektroonada la siinayo. Inta badan marka dabarkan wax ku dhex samaysmaa atom lone pair leh laba elektroono dheeraada iyo mid laba elektroono dheeraada u baahan oo isagoo marka wax la yiraahdo electron division combo. Waxaa leen hadaba the way dative is derived from, hadaba eriga dative waxaa laga keenay from a Latin word, eri Latinia which means forgive oo macnaheedu ay tahay deeqid. Dative covalent bond marka waxaan ku qeexin arday is a covalent bond, waa dabarka covalent-ka that both electron sharing ee labadii electron ee la wadaagayba are donated by one atom oo hal atom ku deeqay. Yaani waxa loola jeedaa haddii jeer labada electron ee la wadaago dhexda waxa soo dhigaya hal curiye, haddii labada electron ba hal dhinac ka yimaadaan dabarka waxa la oranayaa dative covalent bond. Inta badan waxaad ogaataa dative ku xiriiray single, haddii laakiin labada electron ee la wadaagay mid waliba uu xabad soo dhigo dabarkaas wuxuu noqonayaa single covalent bond, not dative ma noqonayo. Initially represented, dabarkan inta badan marka waxaa loo istaajiyaa the arrow oo waxaa la isticmaalaa arrow in displayed formula. Arrow-gaas marka inta badan displayed formula-da lagu isticmaalo on the direction the electron is go, iyadoo mar walbana jihada elektroonada ay u dhaqaaqayaan arrow-ga lagu muujiyo. Imika tusaalealka waxaa noo taala A, element A iyo element B. Curiyahan A imika tusaalean laba elektroono dheeraad yahay, labada elektroon ay wadaageen marka kanaga dhexda soo dhigay dabarka u dhexeeya wuxuu noqonayaa dative. Marka haddaad arrow-ga aragto, arrow-gaas wuxuu noo sheegay inuu dative covalent bond. Why dative covalent bond is sometimes called dative covalent bond marka mararka qaar waxaa lagu tilmaamaa waxaa la yiraahdaa coordinate bond. Tusaalean bin si fiican oo qurux badan arday ugu yara aragtan, balada halkaas si fiican ugu fiirsada, imika ammonia nitrogen-taas waxay lahayd laba elektroono dheeraada ayaa soo haray, because sideedii waxay ku helaysaa saddexda iyadoo ay la wadaagtay saddexda hydrogen waa lix iyo labada elektroon baaqiga iyadoo soo haa, marka hal lone pair bay leedahay. Haddii ammonia-da ay ku xidhmaan hydrogen bilaa elektroonaa, yani waa hydrogen ion. Hydrogen ion waxaan uga jeednaa hydrogen-tu waxay leedahay hal elektroon iyo hal proton, elektroonkeeda haddii lumiso oo proton keliya tuu soo haray waxay noqonaysaa hydrogen ion. Marka hydrogen-tu waxay u baahan tahay laba elektroon, halka hydrogen-ta bilaa elektroonadii marka labada elektroon ee hydrogen-ta la wadaagaysa already marka bal halka u fiirso labada elektroon halka yaala yaa soo dhigay waxa dhexda soo dhigtay hydrogen. Marka maadaama labadaba in dot ku muujinay hydrogen-taasi ka yimaadeen, marka dabarkaas wuxuu noqonayaa dative covalent bond. Dabarkaas wuxuu noqonayaa dative covalent bond, halka marka waxaan ugu sameysaa ammonium ion. Ammonium ion waa darkata inta badan caadiyan waxay ka koobantahay hal hydrogen iyo afar hydrogen. Ammonia iyo ammonium way kala duwan yihiin dabar ahaan. Marka loo istaajinayo dabarkan wuxuu kaga duwan yahay saddexaad dabar, imaga ka arrow-gaynu isticmaalay kan waa single covalent bond, maxaa yeelay atom waliba xabad buu dhexda dhigayaa sida imika halka ku aragtaan kan, laakiin labada electron ee la wadaagayba dhexda waxaa soo dhigaysaa hydrogen, marka wuxuu noqonayaa dative covalent bond. Dative covalent bond saas marka ku noqonayaa ammonium compound, ammonium compound si caadiga inta badan aynu eegi doono. Waxaan sii weydiinaynaa marka hadaba maxay ku kala duwan yihiin, almost maxay ku kala duwan yihiin covalent bond-ka iyo dative covalent bond-ka? Balad halkan inta badan insha Allah aanu ku yara kala saaro normally. Difference-ka ugu muhiimsan ee labadan u dhexeeya wax kale ma hardee u fiirsada. Tusaale ahaan marka aanu ka hadlayno covalent bond-ka,
covalent bond wax kale ma aha, electrons are equally sharing. Electronadi marka si isleg baa la wadaagay, marka kan waa equally sharing. Marka si normal inta badan aynu eegno, laakiin dative covalent bond wuxuu kaga duwanyahay. Dative isagu kaliya wuxuu kaga duwanyahay, both electron sharing are donated to one another. Siyaro kooban dadan idinku sheego, both electron sharing are donating to one another. Labadii electron ee la wadaagayba hal curiyo kaliya ayaa ku deeqaya, are donated to one another normally. Marka siyaro kooban ee simple waxaan oran karnaa, covalent bond marka aan eegno, electrons are equally sharing, electronadii si isleg baa la wadaagaya. Laakiin dative covalent bond marka aan eegno, both electron sharing are donated to one another. Labada electron ee la wadaagayba hal atom ayaa ku deeqaya, oo ibu tusaale ahaan haddii aad fiirsataan halkan, imika waxaad aragtaa tusaale ahaan nitrogen-taasi, dee imika labada electron ee halka yaalla xabada hydrogen-ta aragtay, xabada nitrogen-ta aragtay. Laakiin labada electron ee halka yaalla labada waxaad dhexda soo dhigaysaa nitrogen. Halka marka waxaan ugu sameysaa soo wax la yiraahdo ammonium ion, si caadiga inta badan aynu arkayna dee. Oo almost imika ammonia iyo marka isku xidhmaan almost waxa la yiraahdo hydrogen ion iyo hydrogen ion, waxa meesha inooga sameysa waxa la yiraahdo ammonium ion. Waa ammonium ion, marka sidoo waxa ka koobantahay waa hal hydrogen iyo afar hydrogen. Marka saddexda hydrogen kala dabarka waxay waa single bond, laakiin labadan electron ee dheeraadka nitrogen-ta baa siinaysa, because hal lone pair bay leedahay, inta badan waxaad ogaataa dative covalent bond laba wuxuu ka dhex sameysmaan atomka lone pair leh. Lone pair waxaan uga jeednaa hadda jeer waa elektrono dheeraada oo atom ku saara, almost zero kooban hadaan u sheegno lone pair waxaan ku tilmaami karnaa waxa la yiraahdo unshared electron, elektrono aan la wadaagin oo baaqi soo noqda, iyo mid leh electron deficiency compound, mid elektronada ay ku yaryihin, kaasuba inta badan dabarkana ka dhex sameysmaa si normal marka loo eegno. Electron deficiency compound. Marka hadii jeer dad ogaato dative covalent bond wuxuu ka dhex sameysmaa atom lone pair leh oo elektrono dheeraad leh, iyo mid aan elektrono dheeraad lahayn oo isagu inta badan leh electron deficiency compound. Casharkeenu caawa inshaallah meesha lagu tagi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.